maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u dejin u sameeyay kumanaan barakacayaal oo ku sugnaa duuleedka magaalada Muqdisho. Dadkan oo maamulka gobolka Banaadir dib u dejinta u sameeyay ayaa laga soo raray xero ay haru degnaayeen. Waxaana la dejiyay xero kale oo maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyay waaxda saddexaad ee degmada Kacde ee gobolka Banaadir. Doomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed oo qoysaska booqasho ugu tagay ayaa waxa uu geeyay deeq kala duwan oo ay u badnaayeen dawooyin, bacaha roobabka, bustooyin iyo alaabo kale oo muhiim u ah nolosha dadkaasi. Gudoomiyaha degmada Kaxle Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi ayaa warbaahinta u warbixiyay deeqdan maamulka gobolka Banaadir uu soo gaarsiiyay qoysaska barakacyaasha ee degmada Kaxda. Waxaana la soo gaarsiiyay alaab muhiim ah oo bulshada danyarta, gaar ahaan dadka barakacyaalka, aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Iyadoo xilli qabow iyo xilli dhaxan ay aad u jirto lagu jiro, ayaa waxaana soo gaadhay 2,000 bacood iyo daawo aan isleenahay baahida jirta. Maanta wax weyn bay ka taraysaa, iyadoo baryahan xoga xanuuna yaryar oo sida shubanka iyo waxyaalo noocaas ay jireen dabaylaha iyo xilligan maarta kuleylka. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay mudane gudoomiye, soo dhowow deeqda aadna soo gaarsiisay adiga iyo gudoomiyaalka kale ee degmooyinka ee kula socdaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulkiisu uu mar walba garab taagan yahay dadka danta ugu soo gaarsiiya ama laga saaro. Waxaan xaqiijinay dadka hadda meeshaan degan dhulkan oo dhowr goof ah inaan dadki lahaa haddii aanahay maamul gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna degmada Kaxda, inaan heshiis la galnay oo 4 sano iyo bar ah si dadkan aan loogu xadgudbin. Marka heshiiska uu dhammaan rabo muddo ay ka harsan tahay, kadibna la cusboonaysiiyo. Hadduu qofka u baahdana nidaamkii saxda ahaa oo waqti la issiinayo, dadkan xaqiijinayno ilmayna munaasaba mar kastaba la geeyo. ayaan xaqiijinay si aysan u dhicin dhib kale, inaan ugu baaqo inuu qayb karankiisa ah dhibka wadajiraan ku yarayn karnaa. Annagaan wax ka wada qaban karna ku dhigeyna. Maanta waxa ku hor yaala waa ficil. Ficilkaaga waa inaad dadka gaarsiisaa. Wixii hadala meel ha kuu dambeeya, laakiin maanta waxaa ku hor yaala ficil. Ficilkaasna waa in dadka mudan lasoo gaaro. Daawada aan keennay waxaan ku wareejinay MCH-ka oo degmada gaar ahaan waaxdan ku yaallo, si loo xaqiijiyo isticmaalkeeda inay nidaam sax lagu isticmaalo. Alaabta kalena insha allah sida ugu dhaqsiyaha badan oo saacadaha soo socdaba waa la dhisi doonaa, waa la taagi doonaa insha allah. War qoraal ah oo dhowaan ka soo baxay hay'adda qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qasab u barakiciyay qoysas barakacyaala oo deganaa degmada Kaxda, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa warkaasi beeneeyay. Mahad Xasan Cabdi, mahadtawakal telefishinka caalamiga Star TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.